السلام عليكم اخياري فيلم كنو حكو بلا ما يقبل الله يراس هو وضد صعوده كدي برقا يا سكدي سوق سو بحيا وين افتوبانين وحنا جينين دكتور كدتك والوال كدي وحنا وتجينا وري الله يرا كيم او برنامج كيسا كو عسومين ان عانا او اسغونا لوغ مغعابا نانام انتي لا دوبي وحاي مانيسا غبر وحنا كو اورنيسا وح كاستو سو تبي وابن اورنتا كما هادلو كدب دوبتان كي ولا جوجينيا نانامنا ماشي وو سيغتيغيا كدب شقدا وا لغا جوجينيا سند كدب نانام وحا ولا كلميا مامولا كانال عصب هايستا وحونا كعصانيا انو لا شقيو كدب وو له هشينيا نانام وحونا كله هشينيا هدو قرحا اما هورمر وبرنامج كيسو سمي عانا نقضو انو مامولا قيبتا كدغيو وانو كا اوغلانيا كدب شقدي ايو بلابيا نانام وحا عاوينا سقبر وحينا باريا نامر راديني ان موضوع داتك سوچيتا وحا او اركيا نانام بوغ اي قرتي قبر لا ده سوا قبر وحا وشيغيسا انو قف قري بوغن او ان دورا وحاقن يالي سوا بوغا وحا يكو قرتي ان لاغو حري دخترك والدا يدون هبا يالاتا والنين سيدو كلا نانام وحا او اوغانيا ان دخترك والدا وقبتي ساند كهر oo ay dhinteen dhammaan dadkii ku jiray dhaqtarka kadib qisada buuga ayaa soo jiidanaysa wuxuuna go'aansanayaa inuu soo tubiyo qisadan sida ay u dhacday suwa waxay kaga sheekeynaysaa wax kasto ku dhacay dadkii duubay barnaamijka waxay tagayaan dhaqtarkii gubtay si ay uga baaraan wax ka caawiya halqada koowaad ay soo dhigayaan caawa antuna marka ay galaan way baqanayaan way meesha waa cabsi cabsi nanam wuxuu galayaa qol mise waxay u sheegayaan inay arkeen qof meesha jooga kadib waxay arkayaan qof dhamaantii wada gubtay markiibana waxay geeyeen dhaqtarka dhaktarku waxa uu sheegayaa inuu bari hore uu gubtay oo dhaawaciisuna aad u weyn yahay waxana lagu oranayaa waxa la bilaabi kara daweyntiisa marka la ogaado qofku cid u yahay nanam waxa uu sheegayaa inaani garaneyn cid u yahay sidoo kale waxa uu arkayaa tattoo ku sawiran gacanta ninka gubtay wuxuuna xasuusanayaa in sawirka gacanta kaga sawiran ninka uu ku sawirnaa buugii uu hayay waxa ay buuga ku sheegaysaa ninka leh tattooga inuu yahay nin la yiraahdo Han oo caawin jiray markii ay xumeyd waxayna la yaabayaan markii ogaadaan inuu yahay Han asna waxa ka daran suwa oo ah gabadha buugan qortay in la waayay waxayna moodiyaan in wax buugan ku qoran yihiin ba ay been yihiin laakiin waa rumaysteen inay tahay qisa dhaba oo dhacday suwaana ay run sheegayso waaye markii ay meeshu gubatay waa la waayay qof la yiraahdo suwa gabadhana waxa uu ka dalbanayaa inay baaris ku sameeyso oo ay soo ogaato meesha ay joogto suwa iyo waliba qof kastoo ka dambeeyay inuu gubto dhaqtarku kadib waa uu soo noqonayaa si uu la hadlo Han oo suuxsan mar alaala marka uu arko Han ama uu maqlo magaca suwa aad ayaa uu si xanuunsanayay laakiin waqti kooban kadib gabadhu waxay soo ogaanaysaa in maalinkii uu qabsaday dabku dhaqtarka ka waxa la dilay taliye ciidana kadibna nam waxa uu baaraya dilka taliyaha la dilay wuxuuna ogaanayaa in aqalkiisa lagu dilay waxayna u sheegaysaa in uu ka tagay taliyaha la dilay gabadh oo ayna wareysan karaan gabadha waxayna soo ogaatay in suwa loo haysta ama loo maleeyay in iyadu dishay aabaheed nanam waxa uu ka ogaanayaa saaxiibkii oo askar ah in suwa lagu xiray jeelka waalida waxana la xiray 7 sano maadaama ay aabaheed dishay sidoo kale nanam waxa uu ogaanayaa in hooyadeed dhimatay wax yar ka hor waxayna u dhimatay wadna xanuun nanam waxa uu tagay dhaqtarka si uu la kulmo suwa wuxuuna u sheegayaa inay tahay gabadh laga boqon loo dhawaan karin waxaana loo sheegayaa inuu la dhaqmo sidii qof xanuunsanaya aanu la dhaqmo sidii qof dilaya sidoo kale waxa loo sheegayaa in intii dambe fiicnaatay oo aan loo baahnay inuu xasuusiyo wixii ku dhacay nanam waxa uu tusinayaa buugeeda xasuus qorka waxaana weydiinayaa xagaa joogtay markuu dhacay dilku laakiin suwa way diideysaa inay hadasho nambarkiisa ayuuna siinayaa waanu ka tagayaa maalinkii labaad ayuu ku soo laabanayaa wuxuuna ka raali gelinayaa inuu maalinkii hore u sheegay inuu yahay dambi baadho oo ay been hayd waxaana uu sheegayaa inuu yahay saxafi soo jeediyay barnaamijyada waxayna weydiinaysaa suwa siduu ku helay buugii xasuus qorkeeda waanu sir dhaafinayaa su'aasha wuxuuna ka dalbanayaa inay uga sheekeyso wixii dhacay se waxay u sheegaysaa inaanay dilin aabaheed laakiin cid rumaysanaysa ma jirto suwa waxay uga sheekeynaysaa qisadeeda waxayna ku odhanaysaa anoo wadada socda ayaa ragii soo aftuubteen waxayna i geeyeen dhaqtar meel ku yaala waxayna ii geeyeen maamulka meesha waxayna la kulmaysaa Gaan oo ah maamulka dhaqtarka waxaanu Gaan u sheegayaa inay waalantay waxa la geynayaa qolkeeda markii diidana aad ayay u garaacayaan maalinkii labaad waxa uu soo geliyay Neeras Wiil ah oo la yiraahaan waana qofka kaliya si fiican ula dhaqma wuxuuna u sheegayaa haddii dawada qaadan weydo in Neeras kale loo soo diray oo ay dilayaan markaa suwa waxay ka dalbanaysaa inuu meeshan ka badbaadiyo waxayna u qoraysaa nambarka xaajigeeda si uu ula hadlo una sheego xagga ay ku xidhan tahay ala gaariya xilligii qadada suwa waxay taagantay safka laakiin waxa uu imanayaa gabadh kale oo waalan kadib maamulaha waxa uu yiriyaa suwa waayo waxay diiday inay qaadato dawadii wuxuuna u sheegayaa inay tahay gabadh waalan oo aanay maskaxdeedu joogin
suwa waxay isku dayaysaa inay u sheegto inaanay waalnayn oo ay hagaagsantay laakiin maamulaha hadalkeeda ma dhageysanayo suwana waxay u sheegaysaa naanaam qisadeeda oo dhan sidoo kale naanaam isagoo baadhaya warqad ku saabsan qisada suwa waxa uu ogaanayaa in maamulaha dhakhtarka ay saaxiib ahaayeen suwa aabbahe wuxuuna ogaanayaa in suwa la qariyey maadaama ahayd gabadh caana oo lacag leh naanaam waxa uu kusoo laabanayaa jeelka si uu u ogaaday inta kale qisada ka dhiman suwa waxay u sheegaysaa in maamulka dhakhtarku uu dumarka ku xadgudbi jirtay iyaduna ay dareemi jirtay inaanay marnaba meeshan ka baxayn ilaa ay ku dhimato mooye naanaamna waxa uu soo ogaaday looyarkii ka dambeeyey in suwa waali lagu xidho iyadoon waaliba qabin waxaanu isweydiinayaa sidee gabadh waaba u yahay dhakhtarka waalida u geynaya wuxuuna ogaanayaa taliyaha gaan inuu qofi soo dacweeyey laakiin qofkii la waayey markaa kadib beri ayaa uu ka noqday wixii lagu haystay naam iyo beyk waxay u tegayaan qofkii dacwadda ka soo oogay gaan waxayna ku ogaanayaan gabadha meesha joogta in aabbaheed uu dhakhtarka waalida ku jiray oo lagala baxay killidiisii marka uu isku dayay inuu dacwad ka qorana lagu yidhi waa beentaa waxayna sidoo kale ogaanayaan inuu maamuluhu daba taagan yahay qof muhiima aana waxbaba lagu samayn karinba naanaam waxa uu kusoo noqonayaa suwa waxaanu weydiinayaa dadka meesha ku jiray ma jirhkooda xubnaha muhiimka lagala bixi jiray u sheegaysaa inay ogeyd in qof kastoo gala qolka qalliinka uu kasoo bixi jiray isagoo aada u xanuunsanaya kadib waa u dhiman jiray qofku sidaa darteed ayay u baqatay waxayna rabtay inay ka baxsato meesha sidoo kale waxay ogaatay maamulaha dhakhtarka qolkiisa inuu jiro albaab qarsoon oo laga bixi karo kadib waxay u degaysaa balaan ama qorshe qof kuwii kula jira ka mid a ayay wax ku dhufanaysaa kadib neerasti iyo maamulihii ayaa soo cararaya oo soo gelaya qolkii soo gala maamuluhu waxay u baxsanaysaa dhanka iyo xafiiskiisa waxayna baadhaysaa albaabkii qorsoonaa ilaa ay ugu dambeyn hesho ay sidaa u gasho qolka waxaa isuguna soo gelaya qolkii maamulihii maadaama uu maqlay sanqar kadib albaabkii ayay sii gelaysaa waxayna u dhaadhacaysaa dhulka hoostiisa kadib dhulka ayay dhex soconaysaa ilaa ay ugu dambeyn dibadda usoo baxdo raggii dhakhtarkuna waa ay daba yaacayeen wayna ka baxsanaysaa waxayna arkaysaa gaadhi askartu ay leeyihiin kadib waa ay soo karaysaa gaadhiga askarta wax walbana waa ay u sheegaysaa askarta mise waxayba u kaxaynayaan dhankii dhakhtarka waxayna ogaanaysaa inay askartuna kula jirta sheekada aada ayaa u niyad jabaysa waxayna gelaynayaan qolkii qalliinka si ay wadnaha ugala baxaan an ayaa arkaya suwa aada ayaa uga naxaya wuxuuna go'aansanayaa inuu caawiyo naanaamna waxa uu ku odhanaya waayo talow qofka sidaasoo dhan kugu sameeyey ma noqon karaa aabaha suwa waxay u sheegaysaa inuu aabbaheed beer hore dhintay oo aanay arag aabbaheed wayna kacaysaa markiibana way suuxaysaa maalinkii labaad naanaam iyo beyk waxay u tegayaan dhakhtarkii uu haan yaalay si ay haan ula soo hadlaan se marka ay galaan waxay ogaanayaan inuu haan ka baxsaday meesha waxayna isweydiinayaan barnaamijka ay berri dadka u qabanayeen waxay ku odhan doonaan ma waxay ku odhanayaan haan ayaa baxsaday kadib waxay go'aansanayaan inay ku laabtaan suwa laakiin suwa waa ay diidaysaa inay la kulanto waxaa la gaadhaya markii lasoo tebinayay barnaamijka ay ka hadlayeen naam ayaana qorshe la imanaya waxaanu soo fadhiisiinayaa nin kadib wejiga ayay u soo xidhayaan waxaanay odhanayaan marka uu bogsada ayaa uu runta inoo sheegi doonaa waxaanu ballan uga qaadayaa usbuuca dambe xalqadda uu soo daynayaa inay noqonayso isagoo beri yeelaya suwa fajidana waxa uu u degay suwa si ay ugu sheegto wax kasta ee xalqadani dhammaata naanaam iyo maamulaha ayaa isqabsanaya maamuluhuna waxa uu ku odhanayaa jooji beenta aad kasoo tabinaysa kanaalka sidoo kale wiigan haddii dadku wax walba ku ogaan waayaan waxayna lagu caddaynayaa inayn been sheegi jirnay waanayna la xidhaya dhammaantiinba naanaam waxa uu u sheegayaa inuu fajidan ama kaartidan u sameeyey si uu wax walba uga ogaado suwa maalinkii labaad dad badan oo saxaafadda ka mid a ayaa meesha imanaya si ay ula kulmaan suwa dadku oo dhan waa ay ogaanayaan qisada suwa naanaam waxa uu hortaaganyay jeelka waalida kadib waxaa soo baxaya askari waxaanu odhanayaa suwa waxay rabtaa inay la kulanto naanaam oo keliya kadib waa u soo gelayaa suwa waanu ka farxayaa inay guulaysatay kaartadiisii suwa waxay weydiinaysaa haan waxa uu ugu jawaabayaa weli aad ayaa u xanuunsanaya waxaanu u sheegayaa inuu ka baxsaday dhakhtarka waxayna uga sheekaynaysaa intii ka hadhay qisada markii lagu soo celiyey meesha waxaa meel kasta ka raadinayay ninkeeda ninkii la rabay in qalliinka lagu sameeyo wadnaha lagala baxaya waxaa qolkii soo gelaya haan mise waxa uu arkayaa sanduuq sidaad u riixana meesha waxaaba kasoo dhacaya madax aad ayaan u naxayaa markiiba waxaa meesha soo gelaya maamulihii waanu arkayaa waxaanu ku odhanayaa adar maxaa badahan ku geliyay orodo shaqadaada qabso kadib haan waxa uu go'aansanayaa inuu garaaco xaajiga suwa ama ninkeedii marka uu sidaa u qaraaco waxa uu sheegayaa meesha lagu hayo isla markiiba waxa uu imanayaa meeshii haan ayaana soo gelinaya xagga dambe ayaanu weliba kasoo gelinaya waxaanu tusayaa suwa oo taalo qolka qalliinka intaanay kala bixin wadnaheeda ayay markiiba kala baxeen meesha suwa laakiin waxaa arkaya maamulihii iyo raggii kale la shaqaynayay wayna soo qabteen maamuluhu waxa uu sheegayaa inuu suwa kala baxaya wadnaheeda suwa ninkeeda ayaa aada u caayiya maamulaha isla waqtiga gabadh ka mid a dadkii walwalnaa ayaa qolkii maamulaha wada mushamac ka dhigaysa ama dab
aan arkayna maamulaha oo rabay inuu kala baxo wadnaha ninka suwa mar alaala markuu israa qalliinka bilow waxa uu ogaanayaa inuu meesha dab ka kacay oo weliba qolkii maamulaha la gubayba. Marka uu maamuluhu qolkiisa tago mise dabkii ayaa isaguna ku gubanaya, siwaana waa ay khiyaameynaysaa gabadha waalan ee meesha gubtay ayay ku odhanaysaa iga fur gacmaha. Marka ay sidaa uga furtay iyaduna waxay ka furaysaa haan iyo ninkeeda, kadib iyagoo isla meesha ka baxa, haan waxa uu xasuusanayaa inay dad kale meesha ku xidhan yihiin, dhankoodii ayaan u cararayaa si uu usoo badbaadiyo. Dhinaca kale maamulihii oo gubanaya ayaa kasoo baxaya qolka, waxaanu ku dhigayaa ninkii suwaa, labadoodana dabkii ayaa wada gubaya wayna dhimanayaan. Suwaana naxdintii awgeed aad ayay u qaylinaysaa. Kadib sheekadii ayaa ay kasoo laabanaysaa naanaamno waxuu ku odhanaya amar oo xaasil sheekada isku soo duuduub, hal su-aal oo keliya ayaan ku weydiinayaa, biyong yaa dilay? Adigaa dilay ayuu ku odhanaya, waxayna u sheegaysaa inuu aabahaa dhintay iyadoo yar oonay garanaynba ninkan uu sheegayo. Kadib waxa uu tusayaa sawiradii biyong iyo aabaheed ay ku wada jireen, waxaanu ku odhanayaa haddaad runta sheegto beri ayaad noqonaysaa, ee runta iska sheeg. Waxayna u sheegaysaa inuu biyong maalin kasta ku xadgudbi jiray uuna dili jiray, maalin kastana ay is odhan jirtay diluun, laakiin nasiib xumo aanay dilin. Markii ay kasoo baxday dhakhtarka waalida ee ribtay inay dishuun ba aragtay isagoo isdilayba. Maalinkii labaad naanaam waxa uu sheegayaa waxa xun ee meesha ka socday. Kadib maxkamadda ayaa u yeedhisa suwa, waxayna u sheegayaan inay tahay dulmano oo la cafiyey. Naanaamna caan ayaa uu noqonaya, aad ayaa ugu farxaya heerka uu gaadhay maamulihii kanaalku, wuxuuna u sheegayaa inuu wax cajiiba uu la imi shahaadada dhimashada suwa hooyadeedna lagu qoray inay ku dhimatay dhakhtarka waalida. Laakiin naanaam waxaasoo dhan kama fikiray, waxaan u tegayaa suwa. Marka ay kasoo baxday jeelka waalida, waxaan u geynayaa aqalkeedii iyagoo wadada kusii jira ayaa waxa weydiinayaa, maxaad dareemaysaa wataa lagu soo daayay? In suwa lama hadlaysa, marka uu aqalkeeda keeno waxay siinaysaa buugii xasuus qorkeeda, waxayna ku odhanaysa waa mamnuuc in la isticmaalo qalinka jeelka waalida, waayo waxa macquul inuu qofku isku dilo. Naanaam waxa uu ogaanayaa inaanay qorin buugga xasuus qorkeeda markii ay jeelka ku jirtay. Waxaanu ogaanayaa in suwa dhammaantoodba ay faja ama kaarta u degtay, waxaanoo dhanna waxa ay u sameynaysay keliya in ay jeelka kasoo baxdo. Kadib naanaam waxa uu xasuusanayaa wixii ay uga sheekaysay oo dhan, wuxuuna ogaanayaa in qisada ay uga sheekaynaysay ay beentay qofka dhakhtarka waalida galay ee waxaanoo dhan soo marayna ay hooyadeed tahay. Suwa aabaheed waxa uu rabay inuu dilo gabadhiisa si uu hantideeda ula wareego, waxaanu kala heshiiyey maamulaha dhakhtarka si uu wadnaha ugala baxo. Kii uu imi ee rabay inuu badbaadiya suwa hooyadeed ayay ahayd, isla qofkii maamulaha la gubtayna hooyadeed ayay ahayd, oo ninkeeda mabu ahaynba ninba mabel ahaynba. Sidoo kale waxa uu ogaaday inaanu biyongoistilay ee la dilay, waxaana dishay suwa sababtoo ah hooyadeed ayaa uu ku xadgudbi jiray. Sidoo kale iyadoo dembigaasoo dhan geysatay ayay haddana noqotay qof bilaa dembiya. Gabadho caqli badnayda akhyaaray, filimkeennu maanta halkaas ayaa uu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka heshay, fadlan ha iloobin inaad dhahdo subscribe, like, share. Waxaa idin leeyahay 1kg wax yar baa inooga hadhay. Asxaabtaada gaadhsii nabadeed.